دولد شیشه یا سوگل یا علاد دکالو سنگوده های تو بیا سیدای موچین یان باری تانده و رهول سمیه یی و دمده ایمی که تاگیره ده بدن سینه یا دنعیه ده و حاو بدن و دمده خلیج که عرب تا و قارکو ده باری تاره یان حکومه ده ابی احمد وحید ابی احمد و قاده تلابوین دیره ده هو تی بیا لفلگگو هرستاگه یو اینه هلان تاگیره وگه تیماده دیبه ده دلکاس wadamada imaraadka carabta iran iyo turkiga ayaa la sheegayaa inay dagaalka qayb ka yihiin saddexdan wadan waxay xukuumadda dhexe ku taageereen hub kala duwan iyo diyaaradaha la hago ee drone-ta loo yaqaano sida lagu xusay warbixin ay qaramada midoobay u direen tplf waadeemihii ugu horeeyay ee muujinaya dawlado si toos ah loogu eedeynayo inay lug ku leeyihiin dagaalka sanad jirsaday ee etoobiya hogaamiyaha TPLF wuxuu toddobaadkan warqad u diray xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres iyadoo warqadaas lagu xusay eedeymo kala duwan oo muujinaya wadamada ku lugta leh dagaalka saddexdaas wadanba waxay beeniyeen inay wax lugu ku leeyihiin dagaalka Ethiopia inkastoo Turkigu uu heshiisay dhanka difaaca la galay xukuumadda Abiy Ahmed marna sheegay inuu diyaar u yahay dhexdhexaad inuu ka dhex bilaabo TPLF iyo dawladda Ethiopia. Dhanka kale wararka ugu dambeeyay ee ka imanaya maqale caasimadda Tigray waxay sheegayaan in halkaas ay duqeymo ka dhaceen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda wuxuu ku waramay in maqale ay la qabsatay duqeymaha Abiy Ahmed waa sida uu hadalka u dhigay. Dawladda Ethiopia weli waxay sii wadaa dagaalka ka dhanka ah Tigrayga iyadoo sheegaysa deegaano badan oo ay ka qabsanayso dagaalamayaasha TPLF oo markii hore ku soo fiday dhulka amxaarada dadaaladii nabadda ee waqooyiga Ethiopia ayaa dhammaan fashilmay iyadoo dhinacyadu ay aad u kala fog yihiin isuna dhaarsan yihiin khilaafka ugu weyni wuxuu dhex yaalaa Abiy Ahmed oo dagaal baaxad leh bilaabay sannad ka hor iyo hogaamiyeyaasha Tigrayga Khadar Heybe Saab TV Qoonmaal Islaam e-Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam e-Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber